السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توتوريال كان مانتا وحن كويك دونا وحلو يقانو confidence interval estimate for the population proportion. So confidence interval estimate for the population proportion ka concept kisa good similar وحو اللي هاي general format ka gudu وحو اللي midi هايون كي population mean ka marka انو calculate grain انو population mean ka marka انو confidence interval estimate kisa انو calculate grain انو waxaan soo sheegnay in confidence interval estimate for the population mean ku la mid aha point estimate plus or minus margin of error and kana waa concept wa isku mid concept guud waxa weey waa the same so point estimate plus or minus critical value times standard error so qaybtan intan waxa la isku oran jiray labadan waxa la isku oran jiray margin of error baa labadan isku oran jiray so waa general format ki guud but exactly isticmaalaysa hadda difference kooda wuxuu ka imanayaa waxa kala duwanaa standard error ka ama standard deviation of sample distribution of sample mean ka iyo sample proportion ka labadaas kala duwanaa ama si kala daan u dhigo waxa kala duwanaa standard error ka uu population mean ku leeyahay iyo standard error ka uu population proportion ku leeyahay labadaas kala duwanaa so difference ku intan oo kaliya tu ka imanaya standard error ka su kaliya tu ka imanaya inta kale format ka guud waa isku mid mid kale markaan sample mean ka joognay halkan point estimate ka next bar baan u qaadin jiray laakiin hadda mar hadii proportion tahay waxaan point estimate ka waa p hat ku noqonaya and therefore formula aynu ka helno confidence interval estimate for the population proportion ku waxa weeye waa p hat plus or minus critical value ama said times and standard error ka oo ah sample proportion times 1 minus sample proportion divided by n so intaas ay dabeedna square root gelisa marka formula isticmaalaysa marka doonaysa inaad raadiso confidence interval estimate for the population proportion ka dira hayra and sida darteed example kan aynu isku day doona inaynu ka shaqeyno aan raadino waxa la ina weydiiyay aan raadino so companygan waxa la ina dhigay waa company operate gare oil change outlets ka marka marka soo customer ku yimaado waxa la record gareya service ka dateka dateka serviceka qofka loo sameeyay iyo mileageka inta kilomitir inta maxay kilomitir baabuurkiisa socday ama inta mayl uu baabuurkiisa socday la record gareeyo saddex bilood markii kasoo wareegaan qofka reminder card baa loo diraa therefore waxaa la yiri the marketing manager is interested in estimating the proportion of customers who return after getting the card okay marka marketing manager ka company-ga wuxuu interest gareynayaa inuu estimate gareeyo proportion ka customers ka soo laabta marka kaarka ay helaan reminder email ka mar reminder kaarka marka helaan marka wuxuu qaatay a simple random sample of 100 okay sample ka uu qaatay waxa weeye here waa simple random sample ayuu qaatay so simple random sample ku qaatay here waxa weeye waa 100 weeye okay wuxuu qaatay 100 marka 100kii uu qaatay waxa soo laabtay oo within 1 month ku soo laabtay 260 kamidaba ku soo laabtay within month markii ay email ka heleen ama reminder card ka ay heleen su'aasha la ina weydiiyay waxa weeye waxaad ku nisirgeysaan confidence interval estimate for the population proportion adigoo isticmaalaya confidence level ah confidence level ah 95% confidence level adigoo isticmaalaya confidence interval estimate for the true population proportion ka calculate gare so hadda hiyaar eega and hiyaar hadda waxaan naqaanaa sample ka okay oo ah maxay 100 baynu naqaana waxa kaloo heli halkan aynu naqaanaa iyadana okay nambarka 100 kan la qaatay soo noqday aynu iga soo qaadano oo ah maxay 62 waxa confidence level kii baynu sidoo kale naqaana oo ah maxay 95% ama 0.95 ay saddexdan aynu naqaana therefore waxa la leen weydiiyay waa inaanu ku nisirgeyno in confidence interval estimate for the population proportion so halkan sample size kan waa 100 customers inta soo noqotay waxa weeye waa 260 therefore marka ugu horeysa sample proportion ka weyn inuu calculate gareen sample proportion ku waxa la mid tahay number soo noqday which means percentage ka population ka soo laabtay markii reminder email ka helay sample ki 100 ka wuxuu ku la mid yahay 62 divided by 100 which gives a value of 0.62 so 0.62 kan hadda waxa weeye waa sample proportion kan waxa kale oo naqaanay confidence level ka la isticmaalay inuu yahay 95% confidence level and wahagaag so hadda si aynu calculate gareyno confidence interval estimate ka waxa kale u baahanahay inaynu value ga sar helo waxay halkan value ga sar ma naqaano laakiin waxaan naqaanaa confidence level ka la yeenisiyay oo ah maxay 95
اوكي مركا وينن هلا ديس فاليو وين هلا سيدكا وينن هلا مركا وينن الفا هورتا مركا هور هلا الفا دي نوح نولا متى 1 minus 0.95 و 1 minus confidence level كي الفا سيدا بين نولا متى مركا 1 minus 0.95 اوكي مركا كاسوح نولا متى 0.05 في الفا نولا متى therefore الفين ودينا عوال بطوق قيمينا مركا الفا توق قيمينا وحين هدونا 0.025 مركا فايل يوغن 0.025 ايو نكرر هدينا ستاندر نورمال تيبل so مركا فايل يوغا سا وحين نولا من نقونا دونا سر بو نولا من نقونا دونا مركا وحن رادينا يا ستاندر نورمال تيبل اما سر تيبل كاما سي تيبل ايا نمبر كن كرر هدينا يا حالك ودعو so this is the standard normal table وحي نمبر كان هدار اكتو اوكي قيبتت كي ايجي ساوحا ويه واديس this part qaybtan inuu ka eegayna okay number kan hadda deeqto number kan waa kan waa this number waa 0.250 so halkan waa maxay waa 0.25 weeyaan okay marka labada number waa isku mid number kan xagga right ka and left iyo left wuxuu kaga beegan yahay negative 1.9 xagga sarena wuxuu kaga beegan yahay 0.06 so waxaan leenahay 1.9 minus where egg had one negative 1.9 minus 0.06 so we can also buy a negative 1.96 okay 1.96 something negative something we can now have a one negative we can do plus now no we can go ahead no we can do any in school you know so time negative table can use normally never I'm hand and negative set value table come negative seat normal distribution table if I piece a negative car so number ka markaan u helno waxaan helnaa in loo mid yahay sir value 1.96 okay plus or minus 1.96 plus or minus 1.96 hay qaybta negative ka isticmaalayna so here all the information ki hada waynu naqaana marka waynu leedahay confidence interval estimate for the population proportion formula is waxa ay noola mid ahayd p hat plus or minus sir times the square root of p hat 1 minus p hat of a and the sample size waxa so all the numbers ka waynu naqaana ku bedbedelun sababtoo ah p hat ama sample proportion kan wuxuu noola mid 0.62 plus or minus 1.96 oo hasad p hat halkan waxa la mid 0.62 times 1 minus 0.62 divided by sample size kan oo hamhay 100 so marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa labadan aynu kala jareynaa waxaan leeyahay 1 minus 0.62 okay waa 0.38 marka waxaan leeyahay 0.38 times 0.62 all that information kasi saan soo qaadanayaa intaanu baan xalinayaa okay marka yiraahdo 0.62 times 0.38 waxaan helnaa the square root of 0.2356 divided by 100 so aynu xaltaynta square root ka saarno 100 ka aynu qaybino well so markan 100 ka qaybinay intan information ka inteeda kale seedaan soo qaadanay 0.62 plus or minus 1.96 times okay 0.2356 divided by 100 waxaan helnaa 0.002356 marka number kan baan square root ka saaray this number all that information ku waa sideeda okay that is 0.62 plus or minus 1.96 number kan marka square root ka saarno waxaan helnaa 0.049 marka waxaan leeyahay 0.049 times 1.96 okay marka waxaanu helaynaa value ah 0.095 marka labada number ee point estimate iyo qaybtan left iyo margin of error loo dhin jiro in marka aanu haysano 0.095 un baynu marna kala jareynaa marna isu geynayn waxa so markaanu kala jarno waxaanu helaynaa 0.525 markaanu isku geynayn waxaanu helnaa 0.715 therefore waa kan confidence interval estimate kana